بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدينين مروين بكسو لوادا ورarkii caalamka inaga soo gaaray halkan waa idaacada ama jaranka soo dalxiis soo dhawaada mudane murooyinba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي با mahad leh maanta oo ay taariikhdu tahay 2 bishii afraad 2025 madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu soo saaray qoraal ay ujeedadiisu tahay magacaabista guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18 May sanadka 2025 madaxweynuhu qoraalkiisu wuxuu ku yiri sidan: markii aan tixgeliyay muhiimadda maalinta qaran ee 18 May u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo doorka maalintaasi ku leedahay xoojinta midnimada, madaxbannaanida iyo sumcadda caalamiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, markii aan arkay in sanadka 2025 uu yahay sanadkii ugu horeeyay ee ay xukuumadda wadajir ee waxqabad xilka hayso, isla markaana loo baahan yahay in fursadan si heer qaran ah loo abaabulo si loo muujiyo heerka horumarka iyo kobaca qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, markii aan qiimeeyay baahida loo qabo in si xirfad leh abaabulan oo wadajir ah loo agaasimo loona diyaar garoobo xuska 18 May, isla markaana loo sameeyo hanaan isku dubaridan oo ay qayb ka yihiin dhammaan heerarka dawladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Soomaaliland ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. markii ay ii muuqatay in loo baahan yahay guddi heer qaran ah oo si toos ah ugu xil saaran agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18 May sanadka 2025 iyo in wada shaqaynta heer qaran ay muhiim u tahay guusha munaasabadda iyada ah, waxaan mas'uuliyiintan hoos ku xusan u magacaabay in ay noqdaan guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18 May sanadka 2025 kuwaas oo ka kooban sida tan: 1. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu waa gudoomiye. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu waa gudoomiye ku xigeen. wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland waa xoghaye. wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniskuna waa xubin. wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarka madaaraduna waa xubin. wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyskuna waa xubin. wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadahuna waa xubin. gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waa xubin. duqa caasimadda Hargeysana waa xubin. guddidaasi markaa waxay ka kooban tahay 9 qof. sidaas darteed waxaa la farayaa in mas'uuliyiintani ay xil gaar ah iska saaraan agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18 May sanadka 2025. sida oo kale waxaan farayaa dhammaan maamulada gobolada, degmooyinka iyo hay'adaha dawladda iyo cid kasta oo ay khusayso inay si buuxda oo aan hagar lahayn ula shaqeeyaan guddidan kana qayb qaataan qabanqaabada maalinta qaran ee 18 May si waafaqsan qorshaha iyo jihada u dejisan guddidan. Allah mahad leh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland.